بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم وصحبه. أما بعد، تمام تاوض يا شكرا دوان مالك السؤال مدودك جوكتين وإذا السلام يا مركا فضلا وحير السودو هذا وحير أسبغلنو وحير عين أسبغلنو بقى فضلا إدي أسور تقريسو فضلا السودو هذا السودو هذا السودو هذا haddii ay cid ku jirto ma rabo inaa waqti badan idinka qaado anigu cid kasta waqti geer inuu qiimo weyn ugu fadhiyo marka fadlan cidii ku jirtay soo dhawaada wax yar aanu bal isbaqalno fadlan soo dhawaada soo dhawaada si aynu wax yar aynu isu maqalno kadibna insha allah cid kastaba go-aanka ay rabto iyo gaarto ma raba haddii cid ku jirto inaa waqti badan aan ka qaado anigoo ku xisaabtama waayo waqtigu qiimaha uu leeyahay marka inaan bilaabo ayaan barna u diyaar garoobayaa haddii alla ii ogolaado waxaan horta kasii afeefanayaa inta yar ee aan laifka ku jiri doono haddii alla ogolaanayo asxaabta kala duwan waxaan jeclaalahay in aan layga soo wicin qadka mar labaad mar saddexaad fadlan inta yartaah in laifka ku jiro yaan layga soo wicin taleefanka ciddii qabta konseen oo amba maaragtay talo ah amba dhaliil ah amba maaragtay wuxuu sheegid ah amba sixitaan ah fadlan iskriimka igu soo qoro asiga ayaan ka arki doonaa runta waa ujeedaa dhowr qofood oo aanu maaragtay social media iskula xirannahay oo aad qadka ku jirta marka dhammaan intaad qad ku jirta waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu meel kastood ka joogtiin dunida dacalada erna haydii fiicnaado waqtigu cidda gadaal kasoo geli doontana iyadana waa salaamayaa runtii ma dhihi karo waqti hebel ah wanaagsan waayo shanta qaarood waa kale waqti duwan yihiin qaaraa hadda ku jira habeen qaaraa ku jira hadda maalin qaaraa ku jira waa ugu bareeyaa marka meel kastoo joogtiin dunida ka joogtiin waqtigay taaba haydii wacnaado intaa kadib ma raba inaanu haddana waqti badan sii qaado maadaama hore idin bala qaaday inaan bilaabayo waxaan rabaa intaa ciwaankaad aragtaan aana ka hadlin inaan marka hore intaa usoo jeeda dhaliil yar dowladda falkii ugu dambeeyey arbacadii lagu weeraray guriga siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur taasoo iyo sida dhammaan hadda hadalladaas hordhacahona soo gaarayo ayuu dowladdu habeen socda dhexe iyo weerartay iyadoon wax maaragtay waxaan la yidhaaho warantii amba maaragtay warqad maxkamadeed wadan ayay weerareen weliba habeen ayay dowladdu weerartay marka taas waxa weeye dowladda aan marka hore ugu yeeri jiray fudayd eer fudayd siyada february haddana waxaan maanta halka uga cilaaminayaa ilaa ay iska saxdo in loogu yeeri doono dowladda tayaxumo iyo talaxumo marka adduunyada ma dhicin dowlad ilaahay mahabadiisa muwaadin kaer u baahto weliba muwaadin sumcad leh muxtarif ah iyadoon wax maxkamada soo marin toos isaga weerarta haddana dowladba sheegata tana ugu horreysa marka aanee si walba aheeda fudayd iyo heer sideeda february haddana waxaan ugu darayaa wax la yidhaaho marta tayaxumo iyo talaxumo laakiin waa awoodi karaan inay wax ka bedelaan habdhaqankoora oo ay magacaa iska bedelaan marka muwaadinkay ku dhacday oo mas-uulka aheeday
iyo dhammaan arrintaas ciday saameysay aad ayaan uga xumahay. Intii dhimatana Ilaahay u naxariistay leeyahay, inta dhaawacana Allaha ay caafiyo. Waana howl u taalla dowladda tan ma aragtay Ilaahay mahadiisa tayo xumo iyo talo xumo waxay idu ka tiraaho arrintaas, waayo waa gef aan inta badan ka dhicin cid kasoo dowlad sheeganaysa in muwaadin aan idaa maxkamad loo soo marin toos saala dhexalo la weeraraa waa wax nagu cusub. Marka taas waxaanu u daynayaa dowladda waxay idu arrintaas iyo samaysatay waxay ku raaligelineed muwaadiniintaas dibiga ka gashay. Intaa kadib haddaa u soo laabto ciwaankaad aragtiin ee ah muqdisho yaa marti ku ah yaase loogu yahay marti, waa aaminsana arrintan dad badan ay ka hadli doonaan. Cid kastana oo kale garaadkeera ambasadu wax u aragtay u sheegi doontaa, balse aniga da'daan jiro iyo anigoo tegay muqdisho anigoo jira 9 sano haddana aad sidaad u aragtiin kamerada intaan aqoonin iyo qiyaasi karaysa da'dayda ayaanu muqdisho ku soo koray ku soo barbaaray intii Alla igu talagal aan ka bartay. Marka muqdisho intay horta iyo tahay number 1 la leeyahay waa caasimadii Soomaaliya, cid marti loo yaama jirto. Cid kasta ee Soomaaliya iyo ciddii dowladda jirta warqad saxa kusoo gasho ee visa ka qaadata iyo cid kastoo muwaadin Soomaaliya gobolka Hurbeeg ka yimaado cid Ilaahay mahadiisa marti ku ah ma jirto. Waa ku celinaa weli Muqdisho intayba tahay caasimad cid dhihi karta anaga maaragtay gooni isu xusii karta dhihi karta anaa marti laygu yahay sidaan qabo siday tahay sayidaad u isaamaxayso sida waqtiga soo jiraanka uu marti ii sheegayo. Intaba iyo Muqdisho la leeyahay anbay tahay caasimada oo jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya ama jamhuuriyadda federaalka ahu, Muqdisho meel kasta ee caasimada loo yaqaano cid dhihi karta maaragtay marti aan ku ahay ma jirto, cid dhihi kartana marti leeyahayna ma jirto, ciddii sheegatay tiraha anaa marti leeyahay anba ciddaas ku martiyana waxbaa ka qaldan qaadka raa saxdo. Haddaan hooyaro hoosu sii daadego Muqdisho haddii la yiraaha deegaan ahaan anba marka la yiraaho caasimada loo cilaamiyo meela kamida Muqdisho, waxaan anugu aaminsanahay cidda sheega karaysa dhihi karaysa Muqdisho inukay deegaan noo tahay anaka ayaa maarta deegaan ahaana waxaan qabaa inay tahay qowmida la yiraaho la dhihi jiray amba hadda weli la yiraaho Gibircadka oo si aad loo xaqiro. Marka Muqdisho hadday sheega karayso cid oo deegaan ahaan, waxaan aaminsanahay qolada ugu horeysa inay tahay qowmidaha la isku yiraaho Gibircadda, laakiin sii kale baa bixi kara, laakiin waan haddan awoodi karay inaan yiraaho heer Hebel iyo heer Hebel iyo heer Hebel. Waxaa sakan ah oo kusoo xigi karo beesha la yiraaho amba qabiilka la yiraaho Xamardaye. Xamardaye ayaa waay, Xamardaye waa niman amba qabiil ah ka tirsan oo ah hawiyaha ah Ilaahay mahadiisa Heeraabka ah maaragtay mudulooda mudulodka ah wacbuudan ee la yiraaho Cumar Galmaax ayaa kusoo xigi kara Gibircadka. Cumar Galmaax ayaa la yiraahaa, waa nimanka Yamantan Cabdulle iyo nimanka Cali Cumar la yiraaho. Aniga marka qof aan idinla hadlaya oo hadda cirada leh Xamarna tegey amba Muqdisho tegey anoo 9 jir ah, maantana cumrigeyga kolley ma rabo inaan qariyo 7 cagaha la galay amba dhaafay. Hadday maanta Ilaahay mahadiisa yiraaheen Xamar ayaanu kaa leenahay ka yeeli maayo, saasay tahana hadda ka horaa beriga Ilaahay mahadiisa maartay isticmaarka ayaa waxaa qasab aheeday cidda Xamar imaanaysa in ay leedahay qabiil iyo sheegato marka laga qoro qabiilkay tahay duqor la sameeyo. Marka nin markaa iswa esha ahay oo adeerkee ahay ayay arrintii ku kulaatay oo la xiray oo dhibaato la kulanayay ayuu yiri caawa kaliya waxaan ahay maarta Ilaahay mahadiisa abgaal. Marka aniga hadda maanta Ilaahay mahadiisa Xamar tagay adeer hore aydu kugu sheegay fadla inta yarta ahayd talefa laga daayo. Aniga marka anoo 9 jir Xamar tagay maanta 7 sano dhaafay ayaa haddana ah kana soo jeeda Ilaahay mahadiisa deegaanka la yiraaho gobolka Shabeelle Dhexe,
لكن كل شيء ماشي اللي راهو إن آدمي بال أحنين ما أعرف إلهي ما هدي سئن هوية إلهي ما هدي سئه هرابة مدلودة أبقال أه أيانا ما أنت أيانا كأقولاهين إلي إيراهين إلهي ما هدي سئن مكالي قبل عدى إيه بربطشاء إيانا مكالي راهو عمر قلماح إلي إيشاكتان مقامر هادانو سببتنا واحد تايئنا أوقو سنة عاصبت إيانا لكالهين marka aniga oo nima kala dhashay in la yiraahdo Umar Galmaax la dhashay maanta cid aan u sheegay kara ma jirto oo dhigi kara xamar ana maanta martii ugu tahay marka fadlan Soomaali si loo soo dhaweeyo yaan la isticmaali code aan jirin yaan la isticmaali waxaan jirin cid kasta waxa Ilaahay si ku filnaato halaal laga run sheego siyaasadda Soomaaliya halaal laga run sheego xaqiiqada tiidi waxay sharci ahay sheegayso waa goori aniga hadda idin la hadlayo wiil anigu adeer u ahaa ayaa xamar wuxuu hoosay gurbi laqaa waxaan kari waa guriga askadii guriga adeer uu uga diiday marka buka cidi ka been sheegay rabtay dhiga ee rabtay inay tiraahdo waxaan jirin sheegay rabtay jirtaa marka muqdisho ilaa ilaahay mahadiisa amba xamar inta looga cilaaminayo meel ka mid ah iyo loo cilaaminayo waa caasimadii in inta ka soo herto inta ka horeysa muqdisho lama kaale waxaan laga lahayn qofka soo muwaadin Soomaali ayaan laga lahayn ilaahay ma haddii suuxan laga lahayn cid ajnabi ah sharci ku soo gashan laga lahayn marka fadlan silus wax loo isugu soo dhawaayo xaqiiqada hal la aado runta hal la aado ummada yaa la kala fogeynin soomaalanka waxa waa isfixriixan waxaan uga faa'iideysanaya cadawga soomaaliyeed waxaan uga faa'iideysanaya dowladaha ilaahay ma haddii soomaaliya ee kala dagaalamaya ama deegaan kula dagaalamaya ama dhaqaale kula dagaalamaya ee raba inay soomaali wariga labalaba isugu dirtaan waa hoggaanka kale hoggaanka sida wadan ka dhasha qolal la daba dhiga qolal aqla siya qolal ay raaha maartay dulda jirtaanta dumi dulda qashqashad dulda ay degin ujeedada ay kala leeyihiin waxa waa inay soomaaliya dadka soomaali sahaystaan dowlad iyo dhisan dowlad xoog leh iyo noqon markay aan cadaw gaaya si dadban markasta aan ugu shaqeynin yaan cadaw gaaya aan garano aan ogaanno haddaan nahay Soomaali 12 milyan haddaan ku heshiino shaydaanka iska naarno taladaan iyo idii marti iyo toofiq aan waafano dalka ayaa lagu filan waalimada ayaa lagu filan laakiin hadii nin dulli yahay marti la yiraaho madaxweynaha maamul goboleed ah tan shar loo geliyo la yiraaho hotel hebel imaad la yiraahay boorso caga la soo siiyo si yiraaho anuu dawladda amarka qaadamayo ama dawladda maqli maayo waa ujeeddo cadaw gaar ah leeyahay ma aha jiceel loo qaba ma aha ninka maamul goboleedka ama ninka marti waxa sheeganaya ma raba inaan ku daahiyo adba idii salaamaya sabaldan tara garato labaatee toban sano ayaana maarta wax qayaal iyo been kusoo jirnee aan runta isugu nimaado dalkuna wuxuu nagu deeqaa unu koos dhexna walaal iyo awoweye adeer iyo abti iyo soomaalinimo iyo islaamnimadaya waddanka ilaahayna siiyey hadduu intaa suquurno anaku aanu maartay wax suquurno waddanku naga badan yahay haddii laakiin la sexriixe anoo aaday baal ka imida ilaahay mahadiisa aan iraaho ninka ilaahay mahadiisa galguduud ka yimid waa ka xigaa xamar waxba qaldamaya ilaahay mahadiisa ninka ilaahay mahadiisa raagaceella ilaahay mahadiisa degan hadduu ninka caliyaalo jogiiray hoo araa kaale waxba qaldamaya aynoo ballantahay noo ahaato xaqiiqadu hanoo ahaato mar haddii meeshii caasimad la yiri inaan soomaali maartay kala lahayn soomaali ima tahay soomaalina iyo ku fiican tahay inay runtii dhulka lahaan dhul isu sheegan hadaa shaydaan jirin aad baa idiin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.